dhalinyaro kiniyaan ah ayaa waxa ay soo saareen hab cusub oo aad u fudud oo lagu soo saari karo dhuxusha cunada lagu karsado. Haddaba habkan cusub muxuu kaga duwan yahay qaababkii hore? Guud ahaanba su-aalahaasi waxa inta aan warbixintaasi ku guda jirno inoo sharixi doona Cabdiraxmaan Khaliif oo loo kulmay dhalinyaradaasi. dhalinyaro Kenyan ah ayaa soo bandhigay hab casri ah oo geedaha looga soo saari karo dhuxusha cunnada lagu karsado, taasoo u baahnayn in la jaro geedo fara badan. Dhalinyaradan oo na tusay habka dhuxusha loo dhaliyo ayaa ugu horreyn bilaabay in ay caleemo iyo geedo jaraan, kadibna waxay ku gureen fuusto dab lagu shiday. Dhalinyaradan ayaa sheegay in habkan cusub ay ka dhib yar tahay qaabkii hore ee dhuxusha loo samayn jiray, ayna geedo fara badan u baahnayn. Fuustadan ayaa soo saarta dhacaan ka yimaada geedahan, taasoo lagu daweeyo dhirta, kana disho cayayaanka cuno caleemaha. Dhalinyaradan ayaa aaminsan in dhacaankan uu sidoo kale u wanaagsan yahay jirka bini'aadamka, gaar ahaan maqaarka. Waxay sheegeen in dhacaankan uu jirka bini'aadamka ka sifeeyo madmadowga iyo wasaqda. Na hiyo maji pia inasaidia hili nyumba isikuluen. 10 saacadood kadib, dhuxushii waa diyaar, waxaana lagu kariyey hilib si loo soo bandhigo tayada dhuxushani. Caalamka ayaa hadda wajahaya cimilo xumo, taasoo ay badi ka dambeyso geedaha la jaro oo na dib loo beerin. Hay'adda Qaramada Midoobay u xilsaaran dhinaca cimilooyinka oo ay xarunteeda tahay magaalada tan Nairobi ayaa aaminsan in adduunka kalabar uu noqon doono saxaro haddii la sii jaro geedaha oo na dib loo beeri waayo. Habkan cusub ee dhuxusha lagu soo saaro ayaa waxaa kale oo laga helaa bus inta badan loo isticmaalo samaynta laamiga ee wadooyinka. Habkan cusub ayaa waxaa samaysan kara qof waliba oo gurigiisa joogo, wax dhibaato ahna lagalama kulmo. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.